maamulka gobolka Banaadir waxa dul hoganaya weydiimo ay adag tahay falcelintooda kuwa oo dhamaantood ku qoto mashaqada maamulka gobolka. Warbixintan kooban waxaan ku soo gudbinaynaa gabad fallada bulshada ee ku kacay maamulka gobolka iyo ka gaabinta shaqadii madaxda iyo shacabku ay u igmadeen. 7 Sebtembar ee sanadkii hore 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaan Madaale. Xilligaasi Muqdisho waxaa ka jiray isbeddel xoog leh oo dhinac walba ah, balse imaanshihii gudoomiyaha gobolka hadda xukuma waxaa la sheegay inuu ahaa dib u dhac ku yimid bulshada caasimadda iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taramkii hore ee xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir muddo uu xilkaasi hayeyna. Wax isbeddel ah lama uusan imaan sida ay badi qabaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan, balse fursad siintiisii labaad ayay dad badani aaminsanayeen inuu la imaan doono weji ka beddelankii hore, taa oo hadda u muuqata in ay ku soo idlaatay dhadal roob noqon weyday. Muddada sanadka iyo wax dheer ah ee uu xafiiska gobolka ugu sarreeya joogay Yuusuf Madaale waxa uu ku sifoobay nin aan dhegaysan dadka talada la leh iyo cabashada isdaba jooga ah ee ka imaanaysa shacabka uu mas-uulka u yahay. Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay waxay martigelisay dhulboobkii ugu baaxadda weynaa iyada oo la dhegaysan waayay shacabka hantidooda ay dhacayaan maalqabeennada iyo kaadiriinta siyaasadda, waxaana la rumaysan yahay in dadkaasi dhaca hantida dadweynaha u bareeray aysan baqdin badan ka qabin garsoorka iyo gobolka oo ah kuwa keliya ee markaasi gacanta ku dhigi karo. Geesta kale, marxaladaha adag ee hadda ka taagan Muqdisho waxaa ka mid ah burburka waddooyinka la naashnaashay ee dhismaha saxda ah aan loola bareerin kolkii horeba sida ay qabaan shacabka, iyada oo badi waddooyinka Muqdisho looga caagay biyo loo taag waayey waxna uusan ka qaban maamulka gobolka Banaadir. Khudbada dhowr ah uu jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ku sheegay in uusan dhegaysan talooyinka uu ku sheegay in ay ka imaanayaan qaaqlayaasha. Waa sida uu hadalka u dhigay isagoo oo sidoo kale duray warbaahinta oo ah kuwa u hadla dadka aan codkoodu meel gaarin. Walaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kale ma jecli in la qayliyo inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu ka yimid waay. Duqa Muqdisho waxa uu maystaa canshuur aan ku soo laaban kuwa bixiya, iyada oo cabashada ugu badan ay qabaan wadayaasha mooto bajaajta oo mashruuc lagu kalareeyey mootooyinkooda uu la yimi maamulka gobolka. Wadayaasha bajaajta waxay walaa xoog leh ka muujinayaan iyaga oo shaqeeya keliya hal maalin, haddana in aan loo samayn wax canshuur dhaafa, iyada oo bishii laga qaado lacag dhan $15. Waxaanse meel lagu sheegin lacagta lagu midibeeyey mooto bajaajta oo malaayiin doolar ku dhaafayso. Igu sawirtan nagu wadan laga daayo xuquuqda aan leenahay oo waddanka aan ku leenahay si xaq in noola siiyo. Maanta canshuuraa bixinaa annaga. Xaddi ma leh lacagaha uu gobolka canshuur ahaan u qaado, haddana maaha kuwa lagu qabto wax muuqdo. Iridda u furan gudaha iyo dibadda oo ah garoonka aadan cadde ee Muqdisho waxaa fadhiya biyo aan xad lahayn, iyada oo la waayey meel ay maraan musaafirka ka baxaya iyo kuwa ka soo degaya garoonka. Jimcihii toddobaadkan, saameyn waxay ku yeesheen biyahaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo degay garoonka aadan cadde loona soo gelbinayay Villa Soomaaliya. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen ay jirtaa oo fariintooda aan gaarnay, mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee ku soo rogmada oo dhex fadhiista oo dhibaato jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa mas-uulkii ugu horreeyey ee maskaxdiisu tusiso in looda gobolka Banaadir ee dhooban jidadka caasimadda xalka keliya ee loo heli karo inuu yahay in la gowraco, taa oo la yaab iyo amakaa ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyada oo tiro lo' ah lagu gowracay gawaan u gaara gobolka Banaadir.
isqabqabs dheerse madaala ayaa ku qasbanaaday bixinta loodii la gowracay isagoo magdhow ahaan looga qaaday dhaqaale korkii horeba canshuur ahaan ugu qaaday shacabka ku nool Muqdisho kaliya hal warbixin laguma soo koobi karo tacadiyada uu ku kacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaa si weli shacabku ay weydiinayaan goormey ayuu xafiiska banayn doonaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale haddii marba lagu hungoobay waxqabadkiisii iyo fursad siintiisii labaad oo ay dadku badi u arkayeen nin horey u soo xukumay maamulka wax badanna koog isla markaana qabyo tiri doona howlihii hore uu ugu gaabiyey haddase ku soo idlaatay dhalad roob noqon weyday.